safiirka dawladda Soomaaliya dhawaan u magacaabay dalkaasi Koonfur Afrika Maxamed Cali Nabadoonka ayaa maanta si rasmi ah warqadaha aqoonsiga safiirnimo waxa ka gudoomay madaxweynaha dalkaasi Koonfur Afrika Mudane Maxamed Cali Mire ayaa warqadaha aqoonsiga safiirnimo ee dhanbaal uu ka sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu ku wareejiyay madaxweynaha dalkaasi Koonfur Afrika Dimasiyani indi Mr President Sani Bonani Mr President Goeiemiddag, Mr. President, and good afternoon. I think the year of 2020 will be the year of Somalia and South Africa. Under your leadership, we expect that we will get whatever we expect. Please confirm me, please allow me to confirm you the warm greeting that I received from your brother, my president, His Excellency Mohamed Abdullahi Farmajo. And I'm expecting to do whatever I can do under your leadership. Finally, allow me to pass my credentials and hope to work with you, friend. Thank you very much. Bishii October ee sanadkii hore ayay ahayd markii dawladda federaalka Soomaaliya safiir cusub ee u fadhin doona Koonfur Afrika u magacaawday Maxamed Cali Nabadoonka oo hore u ahaa qunsulkii hore ee safaaradda Soomaaliya magaalada Pretoria ee dalkaasi Koonfur Afrika. Dalka Koonfur Afrika ayaa waxaa ku sugan Soomaali aad u fara badan oo ganacsiyo kala duwan ku leh, waxaan inta badan ay la kulmaan dhibaatooyin isugu jira dil iyo boob hantiyadeeda. Waxaan looga fadhiyaa safiirkan maanta warqadaha aqoonsiga laga gudoomay ee Soomaali u fadhin doona dalkaasi Koonfur Afrika in wax badan uu ka qabto arrimahaasi. Dowladaha Soomaaliya ee Koonfur Afrika ayaa waxaa horey u lahaayeen xiriir soo jireen ah oo qoto dheer. Abdicasaal Guuleed, Shabeelle TV.